siyaasi Cabdi Naasir Axmed Beer Madobe oo ka mid ah siyaasiyiinta da'da yar ee Soomaaliland oo maanta si gaar ah ula hadlayay telefishinka caalamiga Star ayaa ugu horeynba waxa uu hambalyaha wada u mariyay ummada muslimiinta gaar ahaan ummada Soomaaliland maalinta ciidda uu geedeen Cabdiraxmaan Axmed Isar iyo Star TV oo aad baan kaaga mahadnaqayaa waxaan leeyahay ummada reer Soomaaliland meel kasta ku nool yihiin kullu caam wa antu bi khayr ciidka ciidkiisa caafimaad ku gaara bushbush iyo barwaaqo alle haynagu gaarsiiyo nabad qab iyo caafimaad qab ilaahay sanadka sanadkiisana nabadda iyo amniga iyo iimaanka baahino aad ka yeeban ilaahay noo weydiinaya waxaan karo halka ugu duceynaya ummada waajibaadka tiirka islaamka ee xajka gudaneysa ilaahay xajka iyo acmaasha aad samaysayna haydin ka aqbalo siyaasi Cabdi Naasir Beer Madobe oo hadalkiisa sii wataa ayaa waxa uu ka hadlay shaqaaqo maanta gelinkii hore ka dhacday deegaanka Ceelaf weyn ee gobolka Sanaag taasi oo sababtay dhimasho iyo dhaawac waxana uu xukuumadda u hoggaamiyay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku dhaliilay wax ka qabashada arrinta Ceelaf weyn ee soo noqnoqotay waxaan kaloo jaaniska halkan uga faa'iideysanayaa Cabdiraxmaan adigoo mahadsan arrinta saaka Ceelaf weyn ka soo cusboonaatay ma ahayn arrin aanu saaka filaynay in wax dambi Ceelaf weyn ka dhacaan waxaanu islahayn Ceelaf weyn damiirka ayaa shaqaynaya dhib bay soo arkeen qof bini'aadana sida loo dilo way ka quusteen reer Ceelaf weyn waxba way qaadan waayeen waanu kala quusanay reer Ceelaf weyn waxa u baahan yihiin in tallaabo laga qaado iyo ku dhac arinta reer Ceelaf weyn waan ka xumahay waxaan halkan uga tacsiyadeynayaa dhimashada saaka Ceelaf weyn ka dhacday waxaan kaloo uga tacsiyadeynayaa oleyaha ilaahay idinka boog dhayo inta ku dhaawacantay waxaan mar labaad Cabdiraxmaan adigoo mahadsan jaaniska uga faa'iideysanayaa xukuumadda Muuse Biixi Garwadeeka ka yahay waxay ku fashilantay inay wax ka qabato arinta Ceelaf weyn madaxweynaha iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha waxay dadka u sheegi kari la'yihiin waanu fashilnay dacee maaha qofka hadduu fashilmo oo waxa loo dirsaday uu qaban kari waayo dadku ku soo celiya wixii aad ii dirsatay waan qaban kari waaye idinku qabsada la yiraahda sidaa daraaddeed waxaan leeyahay madaxweyne adiga wasiirkaagu dadka u sheegay inaad arrinta Ceelaf weyn wax ka qaban kari waydeen caaro nabadgelyo buurta ku jiraad ku mashquulsan tahay arrimaha Ceelaf weyn maalin walbana dilbaa ka dhacaya iyadoo xagganaad cid u soo direyso maxaa laga ilaa Ceelaf weyn tacsi maad dirin oo wasiir umaad soo dirin oo cid umaad iman maalin walbana dhimasho horlaa ka dhacaysa arrintaa waxa tiraada waa ku fashilmay faraha ka qaad waxaan mar labaad farayaa reer Sanaag dhaqan bay leeyihiin haddii laba beelood isdilaan labada beelood oo kale dhexdhexaadiya war arrintaa horena waad madaxweyne annagoo hartiya waxaad nagu tiri tagi maysaan weydiin diid adiga wasiirkaagu haddaanu idinku eegna adiga reer galbeedka wadateenna waxba waa ka qaban kari weydeen sidaan idinku eegan mayno arrintana waa soo galaynaa dadkayagani waa dadkayagii waa dhulkayagii waa deegaankayagii waana damqaya adiga haddaanay ku damqayn gabagabadiina waxa uu fariin u diray madax dhaqameedka gobolka Sanaag isagoona ugu baaqay inay arrintaasi wax ka qabtaan arrintaasina anaga inoo taalaa madax dhaqameedka iyo salaadiinta harti waxaan leeyahay waa nimanka walba inaga isaf naqaanay inaga isku dagaanayhe arrintaasi inaga inoo taalaa Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV Ergabo.